قلي ياي عدالتك عدلت عدالته غينوكو لو تبابرتو شرعيقا ولا استرسون والبا تاكل وادا تبتو ياهي لغو سعودو ميسانكو تيك كسو لوادا برنامجيو تحنا او كسابسن dib u habaynta garsoorka iyo cadaaladda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Qaybtan waxaan si gaar ah ugu eegaynaa maxkamadaha guurguura Mobile Court. Dadka ku dhaqan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ku kala nool yihiin magaalooyinka iyo miyiga, oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata ah iyo kuwo beeraley ah oo aad u tiro badan. Dadkaasi waxay baahi u qabaan inay helaan adeegyada ka suuragala magaalooyinka sida garsoorka iyo cadaaladda. Kaynu mobile court ka hadlayno, saddex level ayaa jira oo maxay hadeen mobile court ka. Levelka koowaad waxa weeye maxkamadan sare, maadaama maxkamadihii gobolada ee heer rafcaan iyada looga soo ambiil qaadanayo, halkii mar walba dadku halkan ka yiman jireen, bil walba maxkamadda sare gobol bay tagtaa ama dacwadaha kusoo dhageysato ama ha soo eegto dacwadihii ay dhageysatay oo meeshii site-kii iyo wixii la xiriiray iyo wixii la isku haystay dacwadu ay ka socotay ha soo eegto ama dacwadba ha u fadhiisato ha kusoo qaado bil walba. Waxaa kaloo jira sanadkiina hal mar bay maxkamadda gebigeedu guurtaa, oo ay ama gobollada bari fadhiisataa ama gobollada galbeed. Marka maxkamadda sare saasay mobile u samaysaa dacwad halkii dadku ka iman lahaayeen, ee qofka dacwadiisii tuulo ka yimi ee Rafcaan ku yimi Togdheer ama magaalada Ceergaaba ku yimi Sanaag, gobolka Sanaag caasimadiisa, ama Sool ku yimi Laascaanood ama Awdal ama Hargeysa, de inaan tuulada in halkii gobolkii loogu tago oo dabadeedna hadhow haddii Oodweyne kale laysku haystay ama Caynabo kale laysku haystay ama Dilaac ama Saylac, in maxkamaddu markaa halkiina booqato oo soo eegto meesha laysku haysto arrinka dacwadu ka taagan tahay iyo siduu yahay. Nooca labaad ee maxkamadda mobile courtku waxa weeyaan maxkamadda Rafcaanka ee gobolka ku taala, gobol waliba waxaan idhi maxkamadda Rafcaan baa ku taala, looga soo ambiil qaatay degmooyinkiisii iyo maxkamaddii gobolka. Marka halkii iyagana districtskaasi dadku ka iman lahaayeen maxkamadda Rafcaanka wareega, imika tusaalan gobolka Sanaag, maxkamadda Rafcaanka gobolka Sanaag degmooyin baa xadda baa hoos imaada, oo marka hore dacwado ay maxkamadda degmo ka furan yihiin, degmada Ceergaaba ka mid a, maxkamadda gobolka Sanaag baa ka mid a, degmada waxaa ka mid a Ceelof Weyn baa ka mid a, degmada maxkamadda degmada ee Garadag baa ka mid a, kuwaas iyo kuwo kaloo badan iyo tuulooyin sii hoostaga. Marka maxkamadda Rafcaanku iyadaa Ceelof Weyn tagta ee gobolka Sanaag, iyadaa Garadag tagta, iyadaa distrigyada kale tagta, marka taasina waa levelka labaad ama waa heerka labaad ee maxkamadaha guurguuraayo wareega. Waxaa kaloo iyaguna jira maxkamadahan yaryar ee degmooyinka, tuulooyin bay maamulaan badan oo aan maxkamada lahayn, marka iyaguna halkii dadku degmada ka iman lahaayeen ila tuulo fog oo dad Carabe oo reer miyiga ama dad wax mahaysataa dan yar ay ku nool yihiin baa jira, maxkamadaha degmadu way dhaadhacaan oo waa arrin aanu ku darnay annagu, oo inay tuulooyinka tagaan oo tuulooyinka ay garna ku tagaan oo ay dadkii kala qabtaan oo ay dhex galaan aada baan ugu kordhinay. Saddexdaa marxaladood ayaa jira. Ujeedada loogu talagalay waxa weeye kol haddii meelo badan oo dalkiiya aanay weli ka dhismin maxkamado, in horta bal garsoorku isagoo guuraya geed hoostii u fadhiisto, isagoo guuraya waxaanad arki doontaan iyadoo geed hoostii lagu garnaqaayo oo geed hoostii la fadhiisanayo oo go-aankii lagu gaarayo oo halkaa dadkii ay nabad ku haystaan, waayo cadaalad bay filayaan, garnaq bay filayaan. Intay cadaalad iyo garnaq filayaan isma laynayaan, sharciga gacanta ku qaadan maayaan, kala aar goosan maayaan. Marka in taa la ballaariyo oo xoog baan uu ballaarin. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo cadaalad, waana sababta keentay in la abuuro maxkamadaha guurguura oo dacwadaha ku soo qaada goob kasta oo looga baahdo oo ay dacwadi taalo. Muuqaalkani waa koox ka mid ah maxkamadaha guurguura oo isugu jira garsoorayaal, kaaliyayaal iyo ciidankii nabadgelyada. Waxa ay u amabaxeen in ay soo dhammaystiraan kiisas yaalay degaano miyi ah oo ku yaala waqooyiga magaalada Gabiley, dhinaca galbeed ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland.
كاتاغو تفسحارو لايسكا تورياتا هاي كاتاغو تفسحارو لايسكا تورياتا هاي غوبلودا بري اي جمهوريه سوماليلاند waxay xukumaan dhul aad u balaalan oo meelaha qaar kood ay uga fogfog yihiin magaalooyinka hadaba deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada degmooyinka garadag iyo ceelafween oo ka tirsan gobolka sanaag ayay kooxdaasi maxkamadaha guurguura hawlgallo ku tageen iyaga oo soo dhameystiray dacwadihii ka jiray dhulkaasi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بالعالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم لما تحب وترضى الهي وحن كرجينينا انو دمانتين عدالته iy xaq soo yahay nagu soo maxkamaduna way noo furan tahay insha Allah waxaan gelayna dacwada ka dhahaysa rafcan le abdi jaamac diiri waayay rafcan sane ahmed isxaaq oo jaamac dacwadaas oo ku saabsan qoomo la gaarsiiyay sida la sheegay Abdullah Ahmed Ishaq lagana xaqay konton iyo laba halaad oo ishii oo dhan ay dhamaatay sida la sheegay dhaawacaas uu geystay sidii Abdullah kama diyaar go'aan bay ka soo saartay go'aankan waxa rafaan ka qaatay Abdi Jaamac Diiriye oo ka wakiil ah geysa labadii inaan arko wax jecelahay inna barad kala gaareen ahmed jaamac aan siduu abdi wuxuu ku maqan yahay buruxu iskuul ka dhigta waayay intaynaan dacwada gudagelin xaridin soo jeedin lahaa arrin asteexaas waxa weeye dacwada marka la isqabto isqabad ka soo dacwadii maad qofun baa qaldan saata khilaafka marka ku yimaado ku abuurma suuragal ma aha inta badan ay labaduba qaldeen midu ma qaldan saan arkayo rag waayeelana waa tiino mas'uuliyintii magaalada isxaaq oo jaamac xafilayna kana uu yahay inanka isha laga riso ma ahi marka iyadoo shariicadeenu ino jideysan inuu garnaqsano wax kale ino jideysan inuu heshiino waliba sulhu khayr heshiiska ayaa ka wanaagsan oo ka dhadhan wanaagsan oo ka duwan wanaagsan oo ka meedhax wanaagsan maxaan ku raadaa garnaqa marka maadaama tiin waayilka magaalada hadii soo jeedin lahaa marka hore sulha inaad hawsha ku dhameystaan qilaal baasutihiin qaabkii aad u kala qaadan lahayd ee qoomaha kaliya way wax muran ku taagay marka maadaama labeentii iyo madaxdi magaaladana tiin waayay la tiin inaad isku daydaan halkaas ugu baxdaan inaad heshiis isku daydaan ayuu baa maxkamadda layga yaalay sabina maxkamaddii waa lin imika heshiis ma ogoshay imika hanu mar walba heshiis ka ogolay waxaan diidanahay ma jirto laakiin waxaad moodaa inay ka dhowdahay maanta tan afaldida inay ka dhowdahay meel kastaa soo martay yaa inay ka dhowdahay ayaan qabaa anigu hadda waa wataa idinku dhammaatay adigu waxaad leedahay waxaad ku talinaysaa in maxkamad ugaan gaaga sibaan loogu ceelinayaa saariyi wabilaahi tawfiiq maxkamad ruux dhalla dhammaan gobollada kale ee Soomaaliland sida Awdal, Saaxil, Tugdheer, Sool iyo Sanaag
maxkamadaha racfaanka ee ka jira iyo kuwa gobolku waxa ay leeyihiin maxkamadahaasi guurguura iyagoo dacwadaha ku soo qaada goob kasta oo ay dacwadu jirto. Xubno kamida gudoomiyasha maxkamadaha racfaanka ee goboladaasi ayaa ka waramaya muhiimadda maxkamadaha guurguura ay u leeyihiin bulshada deegaanada fogfog ku nool. Adalada wanaga isugu tago isku ta lala sama hoosinanta tabageliyay gobolka awdal waa gobol ballaadhan waa laba gobol oo is saaran Seelal iyo awdal waxay maxkamada ka furan tahay Dela Baki Hareerad Boon Seelac ilaalo iyo Cabdulbari Ruud maxkamada u dambaysan ka furay saadarteed maadaama gobolka ballaadhan yahay dadkan ay u baahan yihiin waxa cadaalad inay gaadho maxkamadaha guurguura waxay faa'iido u keenayaan dadkii in halkooda lagu tago oo matalan dambi ka dhacay Lawi Cadda ama waxa ka dhacay Seelac ama Baki halkoodii maxkamada guurguurta ay ugu tagto dadkii intay iiman lahaayeen intay kharash raadin lahaayeen intii muxuu ahaa ay wax badan u baahan lahaayeen geedkiiba lagu tagayaa maadaama gobolka badan uu yahay gobol aad u ballaaran uuna yahay gobol degmo tuulooyin badan iyo degmooyin badanina ay hoos yimaadaan sida maxaan ku raaday degmada Laasqoray oo kale degmada Xingalool degmada Hadaaftimo iyo magaalooyin kale oo aad u fara badan ay ku hareeraysan yihiin uuna kaga duwan yahay gobollada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay gobol aan wax wada ama laami ah aan lahayn iyadoo intaas oo caqabadood jirto ayaa haddana waxaa noo suurta gashay in aanu garsoorka iyo cadaaladda aan ka hirgelino oo aan dacwadaha ku qaadno geed hoostii oo aan magaalooyinka marka aan aadayno anagoo xitaa aan gaadi isticmaalayn qaybtood aanu lu ku tagno maxkamaddii waxaan ka dhignay marka dacadkii looma yeeli karayo maxkamadda guura mobile code maxkamadda guura oo xaggaa dacwada ku soo qaada balay gobolle balay digmaan tagaynaa odweynaan tagaynaa duruqsi baan tagaynaa war cimraan baan tagaynaa qorolugud baan tagaynaa sidaasaa lagu soo wareegayaa maxkamadda racfaanku maadaama intiiba iyadu xukunto maadaama dadkii loo danaynayo in halkaa inay ka iman karayn halkaasaa marka qaarkood aan dacwadaha ciqaabta kusoo qaadnaa madanigana xitaa kusoo qaadnaa madanigana halkaasaa kusoo qaadnaa iyo ciqaabtaba maadaama goolkii aad u weyn yahay bil walba waan u baxnaa waxaan u baxnaa Garadag waxaan u baxnaa Eelef Weyn waxaan u baxnaa Mayr waxaan u baxnaa Gudmo Biyaas waxaan u baxnaa Jiidali waxaan u baxnaa Goof waxaan u baxnaa Yufle waxaan u baxnaa Fiqifuliye iyo dhul kale fara badan gobolkan waxa weeye gobol ballaaran gobolkan wuxuu ka kooban yahay 17 degmo wuxuu ka kooban yahay 17 degmo maxkamadaha ka shak furan oo 12 maxkamadood weeye waa gobolka Soomaaliland ugu ballaaran oo noqon karaya 138 ballaa dhulka dhulka aan sheegay 17 degmo ka kooban ee balcisinta ka kooban yahay waxaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo cadaaladda iyo garsoor xalaalaha sababaha lagu gaarsiiyana waxa aanu ku gaarsiinayna waxa kamid ah in aanu maxkamadaha furan dadku ay u tagaan oo ay ka helaan garsoor xalaala oo u garnaqa meelaha kale aan gaarayn aan ka furayn maxkamaduhu waxaan ku gaarsiinaa maxkamadaha wareega cadaaladii la gaarsiiyo gobolka oo dhan iyo dalka oo dhan oo waxaa jira dad baa iska danyara oo markay tuulooyin iyo degmooyin fog joogaan yaani waxay ku soo gaari lahaayeen xarumaha maxkamadaha aan awoodi karin ka taas iyo dadka loo daneynayo ayaa maxkamaduhu iyagu safar ugu baxaan oo halkii dadkaasi joogeen tuulooyinkii iyo maaragtay degmooyinkii ayaa loogu tagaa waxa ka soo qaada kala bayro kale waa la tagaa maxkamaddu way tageen yeelo oo kale way tageen wariidaad way tageen meelo kale oo ka sii magaransaa maxkamaddu way u baxaan way tagaan markaas sidaas maaragtay ayaa lagu gaarsiiyaa gobolkana waa gobol baaxad weyn dhulkiisuna waa xeeb iyo buuro xeebta iyo buuraha dadku waxay jiraan mal meelba meelba 120 kilometer aan socono oo xeeba Fulaxaar baa la tagaa Xagal baa la tagaa Sheekh baa la tagaa Go'da weyn baa la tagaa
حقاً إلا وحلاقتها شيخ بدال يمن دهرا لقتها موبايل كوربان كتجنا دت كرالي بيكويهم بقول كي بقول وقفان قارصور رائع كرين وكل الكبربراء أني من كرين والمصاريف هو ينو مصاريف هاي سنة هو ينكرين أيانو تام حال عليها هي قرين كسبول كي قرين هذا كلام محكمة الله شقيه إيو قرصور يا شيء سرعنو أيانو كين علاقه قال دعوته ومسين بور موكله مركان كهلوي دي عافمات مركان هاي قلاد عافمات كم صاروا كثر سنة كنتي إلى تقولي كون مرنا مركان نعم ما مدادين وين أيه الأسم هي محكمة دمان ونشلها كنتي أنتي كرسبيها ووحد كل ما يسأ قلادي بور مدي لين تقولي كبركوت شوكته أيه كل ما يسأ وحن كل ما مثلا قدوميه عفان كوكا شي محمد سعيد ساوري عبد الرحمن وسام قدوميه محكمة كولكا لابدو دي لابدو كولو ودا سعودو جوا حوري وكتر سنة من البك كتر سنة ايام كولو كل ميت مركا لنا عاسي ادي اربع معاني المحكمة دي لوغتي تدكين او عقبتكي ايا لودوي فنتي من ضدك محكمة دي مادي وحي ابديهن تدكا هانتيلي دابان راس لكن ضدك مساكين تاهي أودي أكوسو قارينا ما كتعويين بب إنين الحين بالغياب ما كانت كي عن كاس هذي اللي وصلوا هاي السطح سببا أي الأول ومامرك يكو تعودوا جدا محكمة دي مركي أول واتو وجد بين يرنتي مركا حاجة سهل مروي أي الجسم هاوش الجرسور بحد وين محكمة ده جورجورة أي واحد يبهان تاعي لقالة سيدا جديد شدال iyo kharashaadka dadka ka howlgaliya hadaba yaa ka caawiya bahda garsoorka iyo cadaalada halka laga fan gareeyo asalkiisii hore horta waligeed ba budgetka qaranka mar walba bad buu ka aha laakiin san waxa iyaguna waligood ba kaabi jiray waxaanu doonaynaa inaan lagu tiirsanaanin wax eeyda ama kaalma sa ogtihiin maxkamaduhu waa meelaha ugu badan ee soo saara cashuura oo fiiga laga qaado ama kord soo saara marka maxkamaduhu lacagta ma qabtaan waxa qabta wasaaradda maaliyadda xafiisay ku leeyihiin iyagay ku xaroodaan marka dakhliga baaxaday ay soo xareynayaan inay dhaqaalaha sidoo ugu soo noqdo garsoorka hay'adisa kala duwan oo dhan oo wixii uu tari karo u taro marka sanadadii u dambeysayna aad ba loo kordhiyay qayb baaxadana kaga soo urubtay waxa kale oo ugu muhiimsan oo iyadana aan ka hadlayno waxa weeye maxkamadahan gurgura waxa baal socda inaan ballaadhino systemka oo de waligeed ba maxkamad wareegto geed hoos fariisata lagu ma tirsanaanayo waa in garsoorkan la gaarsiiyo magaalo waliyo tuulo walba oo caana oo waxa ugu dambeysay tii ugu dambeysay magaaladooda ka furnay waxay ahayd magaaladan xuduuda xadka Jabuuti iyo Soomaaliland u dhaxaysa maxay ahayd ineene law yaado magaaladaas ugu dambeysay magaalo distri waa weyn ba ku jira waxa kamid ah Xaaj Saalax Dila Daarburo Doqoshey Taleex Baran maxay ahayd Bulaxaar maxay hayday sayla maxkamada badan gobol walba leh kuwan waa tusaalayaal gobol walba waa ka furay barnaamijkaasi ku saabsanaa garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliland ayaan inta ku soo afmeereyna waxay noo balanaa qaybtan qaybta xigta hadii Allah uu dalihi ogolaado Guado misanku tik tik misanku tik tik